kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada gudahaan war waxaan habeennimadan caawa idinka haynay geygii soomaalida dugtay iyo weliba caalamka intiisa kale oo si toosa uga daawataan telefishinka madaxa bannaan star tv istuudiyahan ku leenay magaalada hargeysa warkana waxaa idinla socodsinaysaa anigoo nicimo cabdibacluule qodobada wararkan idin hayna ugu doorka roolana waxaa ka mid a magaalada ceer gaabo ee xarunta gobolka sisanaag waxaa soo gaadhay qalab cusub oo lagu dhisi doono waddada tabca. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee waddani ayaa kulan dadweyne ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad ka jeeday golaha guud ee qaramada midoobay. qodobada wararkan idinka hayna dibadda ugu doorka roolana waxaa ka mid ah mujidka ugu weyn bariga Afrika ayaa maanta la furay. Muhaajiriin ay ku jirto gabadh 2 bilood jirtay oo Soomaali ah ayaa lagu qaabilay dalkaasi Rwanda. Sacuudi Carabiya ayaa markii ugu horreysay dalkiisa u ogolaaday dalxiisayaasha dunidu inay yimaadaan. kuwaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Imikii haatana u deergarow qodobada iyo qodobo kale oo dhammaystiraan.